لبع شاكاري مدحيلات كاجي شنت السنة لبع شاكاري واحد هاي ستة لبع عشو إن الحل سياسي كنتو عيب كويني ما شرت ما أنت أدي قوم مدحويني أدي قوم شنت سنة دل كان مدحويني كا إن تد كاجي بقول إيه بقول كي بشن إيه تدواتن أي كورنا يا صد حياة تمان كنو فيمبر مدحويني نو متيد مدحويني كلو ليدي مدحويني نو متيد مجرى مجرى مدحويني يا شي هري هدي أي دور الشقة مو هاي الحل سياسي كاني شرين لما أنت بعير تسب ضلوك حس في وطني ساكالك waxay isugu yimaadeen inay si ballaaran oo diirun soo dhaweeyaan madaxweynaha lixaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ahna madaxweynaha xukunka kala wareegi doona madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaanayo ee labada maalmood oo hareen aad iyo aad baan u soo dhaweeyaynaa isagii waftigiisa diiran madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaanayo Muuse Biixi Cabdi halka fariin baan uga dirayaa waxaan leeyahay 5 sanoad xukunka joogtay dalkan waxaad ku soo kordhisay ma jiro 5 sanad madaxweynaha ay dalkani dib u socday waxaad xidhay dhamaan albaabadii xalka siyaasiga lagu raadin lahaa waxaad burburisay komishanka doorashooyinkii qaranka hore oo qabal ahaa 13ka November doorasho xor iyo xalaal ah waxaad dalkan u horseeday oo gaarsiisay meel aan waligii yaali hore u gaarin Soomaaliland 23 sanad ay jirtay waxay ku soo caanamaashay isku tanaasul iyo madaxweyne dadka isku wada madaxweyne tanaasul koogal madaxweyne 5 sanadood oo Soomaaliland madaxweyne ka ahayd mucaaradka tanaasulay laakiin anagu maanta tanaasulku uu naga dhamaaday tanaasulkii dulqaadku xad buu leeyahay intii aanu tanaasuli karin waanu tanaasulay ma tanaasulayna anagu doorashada madaxtooyada doorasho ka soo horreyso dalkan ka dhacaysaana ma jirto 3 November laba cisha kaadhay mudaxileedkaagii 5 sanaa laba cisha kaadhay waxaad haysataa labada cisho inaad xal siyaasi ah keento oo xisbiyada qaranka ee wadan iyo heshiis siyaasi la gaadho hadii aad la gaadhi weydo labada cisho kuuma aqoonsanin madaxweyne waxaana noqonaysaa madaxweynihii hore ee Soomaaliland waxaana la martabadiyo meeqaam noqonaysaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Daahir Riyaale Kaayn waxa dheertii ma jiro halkaan adiga ay soo gaarsiiyey ceeb ka weyni ma jirto maanta adigoo madaxweyni adigoo 5 sanado dalkan madaxweynaha ka ah in dadkaagii boqolkiiba 5 iyo 7 ay ku odhanayaan 13ka November madaxweyne nooma tiid madaxweyne kaloo la yidhi madaxweyne nooma tiid ma jiro madaxweynayaashii hore hadii ay doorasho qaban waayeen xal siyaasi ah keeni jireen adigu doorashona ma ogolid xal siyaasi ah ma ogolid marka madaxweyne kuma aqoonsanin ugu dambeyn dhammaan jamaahirta isbeddel doorka halka waxaan uga dilayaa waxaan noqon doonaa madaalayaal guusha la raadiyo madaxweynaha lixaad waxaan noqon doonaa kuwa aan daalin oo hadhyaabeen u soo jeeda inuu dalkan isbeddel ka dhaco shacabka waxaan u sheegayaa waxaanu doonaynaa laba qodob inuu beddelo kow inaynu beddelo Muuse Biixi laba inaynu beddelo markaynu kursiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciire saarno inaynu golaha guurtida ee fadhiidka ee 5 sano isu kordhiya laba sanada ciday doonaan u kordhiya golahaana 6 bilood baynu ku beddelnaa marka shacabkeena waxaanu sheegayaa inaynu isbeddelka xoojino dhammaan Soomaaliland waa mid قال قلما قبيل قبيل منين عبد الرحمن عرة وحوضت السومال لا ندم بوضتها واو اسبوع كيسو في عايز احيان ما تكيش سما ما شاء الله صح معاك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها